xoog xasaasiya ayaan kula wadaagayaa saciiddani lafta gareeniyo axmed madoobe oo kulamo qarsoodi ah ku yeelanaya nairobi waxa ayna doonayaan isbahaysi xooggan oo ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan madaxweyne xasan sheikh maxamuud xili doorashooyinkooda ay soo dhow yihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu soo warramayaa in haataanay isugu tagayaan magaalada nairobi caasimadda dalka kenya halkaas oo ay ka bilaabanayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh iyo isbahaysi awood leh sidaay ogaatay warbaahinta calansida somaali t v waxaa haatan magaalada nayrobi ku wada sugan madaxweynayaasha saddexda maamul gobolleed ee kale ah koonfur galbeed jubbaland iyo puntland oo kulamo qarsoodi ah ku yeeshay caasimadda dalka kenya lafta gareen axmed medoobe iyo saciiddani ayaa la soo warinayaa inay isbahaysi ku dhisanayaan halkaasi maadaama ay galayaan doorasho adag oo ay ku kala horreeyaan saddexdooda wararka ayaa sheegaya inay marka hore si gaara isku arkeen madaxweynayaasha koonfur galbeed iyo buntland ayagaoo iska xog waraystay xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha u gaarka ahi maadaama labadooda ay ku soo wajahan yihiin doorasho aad u adag labada madaxweyne ee koonfur galbeed iyo buntland ayaa hadda wajahaya xaalada iskumid ahi waxayna loolan adag kala kulmayaan xubnaha mucaaradka ee labadaasi maamul sidoo kale waxaa kulan kale oo gaar ahi uu dhex maray madaxweynayaasha jubbaland iyo koonfur galbeed waxaana la soo warinayaa inay ka wada hadleen isbahaysiga cusub oo ay hadda ku gardaadinayaan magaalada nairobi in kastoo axmed medoobe uu haatan aad ugu dhow yahay dowladda federaalk soomaaliya ma cadda ujeedkiisa iyo waxa haatan isbeddelay waxaa sidoo kale la filayaa inay si foolka fool ah isku arkaan isaga iyo saciiddani oo ay mar ahaayeen xulufo siyaasadeed balse ay ku kala tegeen dib u doorashadii madaxweyne xasan sheikh maxamuud taas oo sii kala fogaysay saaxiibtinimadii jubbalan iyo saciiddani isbahaysiga cusub oo ay dhisanayaan bpuntland koonfur galbeed io jubbaland ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid ka dhan ah dowladda federaalk soomaaliya maadaama ay tuunsan yihiin in doorashooyinkooda ay kula loola mid doonaan xubno ka socda kooxda filla soomaaliya iminka talada haysa arrimahani ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda khawaariijta al-shabaab uuna hogaaminayo madaxweyne xassan sheekh maxamuud isbahaysigaani lama oga inuu ku soo biiri doono madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariya korqoor si kastaba ha ahaatee waxa ay doonayaan inay isbahaysi xooggan samaystaan kadibna ay filla soomaaliya jilbaha dhulka ugu dhuftaan sidii madaxweynihii e hore soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo dhinaca kale askari loo soo xidhay qaraxii lagu hoobtay ee magaalada beledweyne waxaa weli isasoo taraya macluumaad laga helayo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saddexi labaatankii bishani ka dhacay gudaha magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan kaas oo dheliyey tuhun xooggan maadaama uu dheliyey khasaare xoog leh oo baaxad weyn taliyaha ciidanka booliiska ee degmada beledweyne axmed cali aadan oo u warramay v o e da ayaa shaaca ka qaaday inay qaadeen tallaabooyin dheeraad ahay ka dib qaraxaasi wuxuuna sheegay inay qabaan tuhun ku aaddan in al-shabaab lala fududeeyey weerarkaasi axmed cali aadan ayaa xaqiijiye in haatan la soo xidhay askarigii ku qornaa koontaroolka uu ka soo gudbay gaarigii ku qarxay sabdigii gudaha magaalada beledweyne ee sababay dhimasho iyo dhaawac burbur xoog leh oo soo gaaray deegaanka ilaa isku weer laba kilomitir sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo loo jaray waaran soo qabasho ahi si loogula xisaabtamo dayacii amni ee sababay in gaariga uu halkaasi ku qarxo weerarkaw ay mas-uuliyaddiisa sheegatay kooxda khawaariijta al-shabaab ayaa sababay dhimashada ilaa soddon qof dhaawac intaas ka badan kuwaas oo ah rayid aan waxba galabsanin waxaa la arkayey ilmo sakiira a oo halkaasi ku geeriyooday qaar ka mid a dhaawacyada oo gaaraya ilaa lix iyo toban qof ayaa la keenay magaalada muqdisho kadib diyaaradda ay u dirtay dowladda soomaaliya si loogu dabiibo caasimadda dalka beledweyne ayaa waxaa horay weeraro xooggan oo qaraxyo ahay uga fulisay al-shabaab maadaama magaaladaasi ay xudun u tahay kacdoonka ka dhankaa khawaariijta si kastaba beledweyne ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ka socdaan abaabulka howlgallada ka dhankaah i khawaariijta al-shabaab halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxayna sidoo kale noqotay magaalada labaad ee ugu badan qaraxyada marka laga tago magaalada muqdisho oo ay inta badan al-shabaab ka furiyaan weeraro culus dad ka deggan gobolka hiiraan ayaa hoggaan u ah la dagaalanka khawaariijta ama cehibtirka sidoo kale madaxweynaha hiiraan stait cali jayte ayaa loo igmaday inuu hogaamiyo wejiga labaad ee cehibtirka khawaariijta madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaana gobolka hiiraan mas-uul o uga yahay cali jayte cismaan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka